mahadsanid waa caada ayaantan xaaladu waa nabad dhinac walba nabad baa ka jirta qoladan dariska ah shir baa noo socda balabiso gogoshiisu taalo waxaan rajaynaynaa dhinaca Puntland ergadii way ku xarootay dhinacaana inay maanta xarooto baan rajaynaynaa saan isku ogeyn shir aanu ku galay dhinaca galmudug daraad marka waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi nabad kaga soo afjarmaan maamuladu waa wada shaqeeyaan muddana hadda waa wada shaqeynayeen buunbuunintii colaada waa ka baxday oo siyaasadda ahayd laakiin shacabka marar wax ka dhacdhacaano dhuumashow iyo gaari jib loo galay iyo iyadii baa waxaan rabaa in xeer laga samaysto oo nabad waarto rasmi ah oo bini aadan ku wada nool meesha oo si caadi ah u wada noolaado oo amiga iska kaashada aanu noqon hadda Allahna baan rajaynaynaa gudoomiye waxaa jira warar sheegaya in dawladda federaalku ay ciidamo keenayso gobolka Mudug si ay uga qayb qaataan sugidda amniga gobolka warkaas maxaa kala socotaan walaalo warkaasi waxbaan kala socdaa amni sugid ma aha amnina loogama baahna ciidanka federaalku amni sugidiisu waa haday xuduudo iyo cadaawadi jirto baa la iska kaashadaa sida nidaamka federaalku yahay laakiin maamul waliba isaga nabadiisa iyo gudihiisa xalista waliba anagu waa ogtahay oo Puntland ahaan 12 sano aan jirnay iyadoo dagaalo badan nagu socdeen waliba oo si toos ah aan mar isu wajahaynaa argagixisada ciidanka iyaga ku filaa ciidamada ay keenayaan sida idinku aad u maqasheen ma aha waxaan la socdaa ciidamada ay gadageeyeen oo kale oo ay kula dagaalamayaan meelaha nabadda ah oo ay qabsanayaan maamulada halka ka jira ciidan la mid ah in bisha saddexaad qorshaysan tahay inay keenaan arrin ah baan hayaa taana waa uga digayaa ma aha say moodeen xaaladu ma aha meel iska soo geli karaan dhulkaani wuxuu ku socdaa iraada shacab wixii shacabku u goliyahay shacabka ciidma shacabka hubaysan wixii shacabku u goliyahay baan ka hirgala iyo maamulkooda iskaashaday Puntland waa isku tashi iyo wada tashi bay ku dhisan tahay wada tashi ay wada tashadaan iyaga shacabkeedu iyo isku tashi ay ku tashato iyadoo amnigeeda in cidna wax ka sugin cidii soo damacdo inay waxay u aqoonsanaysaa gumaysi ma aha waxay raalli ku noqonayso mustaqbal bay u aqoonsanaysaa min gumaysi ka cararaya oo inuu isxoreeyo raba oo wuxuu arko naf iyo meel ku badbaadinayo iyo in xilal ku raadinaya inuu meel qabsadaana isku si uma hawlgalaan marka arrinta waa uga digayaa inay saacadan abuurin colaad Soomaaliyeed isku jab Soomaaliyeed inayan abuurin baan uga digayaa ma aha marka ilaa amni wax ka sugayaan qofta aan haynaa waa inay sida gado oo kale inay waa ka xoreynayna maamulkii jiray yiraahdaan bay isu soo hubaynayaan gudoomiye sidee ku suurtagali kartaa dawladda federaalka iyadoo haatan itaalkeeda la og yahay inay isku daydo inay dawladda Puntland soo weerarto oo markaasi gobolka Gaalkacyo ama gobolka Mudug ay arrintaas ka abuurto maxay ugu suurowday inay gada tagaan oo saddexdii degmo oo xorriyada ahayd oo isu gudbi jirtay ay ku daabulaan ciidamo kumaankum ah tataliyaal cusub u magacaabaan aqliga taas ku suura gashay tan ka rabaan taasna filmiga ay suuroodayso oo ay maarag waliba la nooc ma aha gada iyo tan isku mid ma aha siyaabo badan marka loo eego gada waxa laga yaabaa inay taageerayaal ku leeyihiin isbarbaaroorin iyo Soomaalidu iska qabiile taageero madaxda qaarkeeda inay wax ku leeyihiin baa suurowda laakiin tan taageero kuma leh idin uma joogto idin kama joogto inay isu barbaarooyaan ma joogto waa la iska celinayaa hadday ku tala galaan marka qorshahan ah dawladda federaalku inay ciidamo keento gobolka Mudug markii hore ma jirtaa wax inuu ay kala sameysay dawladda Puntland maya deena ciidamo keenaan ma baahanba ciidamada loogama baahna sababtoo ah ciidankii carrada ka batay isku dhow iyo tayeen iyo tababar iyo dhaqaalo iyo uga baahnaa lahayd hadii ay wax qarayaan oo amni rasmi ah inay sugaan rabaan dawladda wadanka la xajecla kala ay yihiin
iyagii nala habayn lahaayeen oo mataqaanaa mushaarkooda iyo tababarkooda iyo sirdoonkooda iyo nala dhisi lahaayeen maadaama ay dhaqaalo badan ku helaan magaca Soomaaliya laakiin wax lagaga wada hadlo inay ma keenaan inaba jirtaba maxaa laga wada anaga naga batay oo u baahan inaan wax ku qabsano sidoo kale gudoomiye waxaa jirta dawlad goboleedka Galmudug in dawladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay maamul u dhistay sidoo kale laba madaxweyne oo kale ay iyagana ka jiraan Galmudug oo kii dawladda federaalka iyo laba kale marka dawladda Puntland sidee u aragtaa madaxweynayaasha saddexda ee ka jira Galmudug keesa idinku taageersantiin waxaan taageersanahay soo baxa oo la isku raaco oo inay shacabka u shaqeeyaan raba baan taageersanahay shakhsi aan gaar u wadano iyo mid aan taakuleynay iyo mid aan door ku lahayn soo bixidiisa ma jirto Galmudug iyada shiriisay dawladda federaalka ah shiriisay 7 bilood bay u fadhiyeen sida wax uga soo baxeen waa aragnaa waxa anaga dani noogu jirta inay Galmudug maamul adag oo aan iskaashano fawdada ilaaliya ka dhalato danta Puntland iyo danta Soomaaliya ba ku jirta waa dad balaaran waa dad qabaayil badan oo kala duwan leh waxa dantu ku jirta in la mideeyo oo ay maamul dalada yeeshaan anaguna aan la xiriirno anaga danta noogu jirta waa sida fawda la raadin mayno Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran